Gobta gaar ah ayaa lagu gubay qamri xalay ciidamada booliska ay ku soo qabteen hawlgal ay ka sameeyeen gudaha magaalada Dhuusamareeb. Goobta lagu gubay qamriga ayaa waxaa ku sugnaa gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ahna duqa caasimada Galmudug Macal Nuur Cilmi Cabdulle iyo taliyaal ka tirsan ciidanka booliska iyo nabad sugida. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha booliska degmada Dhuusamareeb Cabdullaahi Madaba waxaana uu sheegay in ciidamada amniga ay gacanta ku soo dhigeen qamrigan xilli hawlgal ay ka sameeyeen gudaha caasimada. Waxaana uu mahadceliyay ciidamada mar walba u dhiran hawlgalka ay sameeyaan asagoo sidoo kale digniin u diray dadka ganacsan waxyaabaha maanka duuriya fiican oo wax ku ool soo qabtay muddadanba ciidamada amnigu waxay wadeen baaritaan ku saabsan caasimada oo madaxna ugu yahay gudoomiyaha degmada waxay ku guuleysteen ciidamada amnigu inay gacanta ku soo dhigaan qamrigan oo hadda hortiina yaala waxaan rabnaa qaabkii lagu soo qabtay ciidamada amnigu baaritaan ay sameeyeen guryaha ka sameeyeen waxay ku guuleysteen inay soo helaan qamrigan iyo dadkii waday oo runtii ahaa dad dhib ku ah ama lid ku ah amniga saddex qof oo ka mid ah u xiran waxay hortegi doonaan sharciga mar dhow ayaa maxkamadda la horkeeni doonaa hadii la idmo ciidamada amniga runtii aad ayay u dhabar adeegeen waa mahadsan yihiin aad ayaan ugu mahadcelinayaa runtii shaqo fiican ay qabteen waxaan rabaa inaan hal qodob kusoo koobo waanu ah digniin inaan uga digo dadka caadaystay falalkan xun iyo muqadaraadka inay soo geliyaan caasimadda inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo maadaama ay keenayaan wax dhib ku ah dadka muwaadiniinta iyo amniga inta waliid ku ah waxaan rabaa inaan uga digo oysan mar dambe aysan waqtigooda iyo qarashkooda midna aysan ka bixin inaysan isku soo dhugoynin ayagana uma ficna dadka deegaanka iyo islaanimadana uma ficna waxaan rabaa inaan mar kale aan hoosta ka xariiqo inaan loo baahnayn deegaankaana u baahnayn muqadaraad iyo wax dhib ku ah deegaanka waxaan kaloo rabaa inaan goobtan ugu faa'iidaysto waqtigan ugu faa'iidaysto ciidamada amnigu howlgal sidii horey u wadeenba waxay laba jibaari doonaan shaqadii waxaa la samayn doonaa dhammaan shaqadii la waday in la dadar geliyo waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka magaalada ee ciidamada fadhiyada oo wargelinay dharka cad wata oo qoryaha wata oo magaalada la dhex lugaynayana ayagana inaan uga digno muddo 48 saac gudahood qof kasta oo askari ah ama fadhi ka tirsan waxaan rabnaa markuu magaalada aadayo dhar caadi inuu ku yimaado haddii uu dan ka yeeshana uu soo qaato diriiskiisa si loo ogaado waxa uu yahay iyo meesha u socdo ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb ana duqa caasimada Galmudug Macal Nuur Cilmi Cabdulle waxaana u mahadceliyay ciidamada amniga ee gacanta ku soo dhigay waxyaabaha maanka duuriya asagoo sidoo kale sheegay in gacanta lagu hayo qaar ka mid ah dadkii lagu soo qabtay waxyaabaha maanka duuriya waxyaalahan qashinka ah qurunka ah nijaasta ah sida kitaabka qur-aanka lagu caddeeyay nabiguna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ilaahay markuu kaga hadlayo aayadaha qur-aanka khamrada iyo waxa la midka rijisi baa lagu tilmaamay waxaan halkan fagaaraha u keenay in aan caddayno waxa ay tahay islaamku waa yaqaanaa sababka keenay halkan ciddii keentay iyo waxa ay ku sugan yihiin waxaan rabnaa horta marka hore waxaanu waa waxun shareecada islaamka ku xun khamra iyo wixii la mid ah waxaan rabnaa hortiina inaan ku gubno maanta insha allah taliyuhu sida uu caddeeyey waxaa u xiran dadkii keeno deegaanka soo geliyey ama ganacsi ha ku keeno ama nuuc kale ha ku keeno insha allahu Galmudug meel kasta waxaa ka howlgala ciidamadii amniga waxaan rajaynaynaa ninkii deegaano kore iyo degmooyin kale ka soo dhiibana xabsiga inuu la soo geli doono Muliin Macalin Xasan warbaahinta dalsan Dhuusamareeb